gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland Adan Haaji Cali iyo sidoo kale wafdi ballaaran oo la socday oo ka mid ah taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliland sareeyay guuto Maxamed Cismaan Ibraahin ayaa kormeer ku sameeyay taliska ciidanka bileyska gobolka Togdheer jeelka weyn ee magaalada Burco saldhiga dhexe iyo sidoo kale maxkamadda gobolka Togdheer kormeeradaasi oo ku saleysnaa sidii ay u horumarin lahaayeen laamaha cadaaladda kormeerkaasi kadib ayaa waxa uu gudoomiyaha maxkamadda sare ula shiray dhammaan ballaamaha cadaaladda ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale garsoorayaasha kuwaas oo isla afkarteen sidii ayuga wada tashan lahaayeen cadaaladda waxaana hadaladoodii ka mid ahaa waxaan waxa uu ku soo dhaweynaynaa dhammaanteenba waftiga uu hoggaaminayay Professor Aadan Haaji Cali gudoomiyaha maxkamadda sare isla markaana ah gudoomiyaha guddiga cadaaladda iyo xubnaha uu hoggaaminayo ee uu ka mid yahay haddii aba xeeraaliyaha guud ee qaranka Xasan Aadan iyo jeneraalka ciidanka asluubta sareeya guuto Nasr Xuruun aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay dhibaatiga iyo booqashada uu ku kala bixiyey gobollada bariga mudane gudoomiye waxaad noogu timi waxa weeye waa kormeer shaqo shaqadii cadaaladda ama garsoorka ee naloo idmaday haddaan nahay garsoorka gobolka Togdheer in lagu jeegareeyo nalagu dabagalo ayaad noogu timi waanu waxa weeye bimacna waanu kusoo dhaweynaynaa shaqadaana waxa weeye diyaar baan u nahay sidii horeba looga dhawaajiyey waan filayaa in aanay dad badan had iyo jeer cadaalad darrada la sheegay la yidhaahdo maxkamadaha ama xeer laalin baa samaysa had iyo jeer ee dadku yidhaahdo bulshadu yidhaahdaan sidii horeba loo yidhi bulshaduna qayb bay ka yihiin waxa weeyaan markaa in aanu anaguna aanu dhinacayaga ka dadaalno oo aanu dadkayaga u tudhno haddii imika halkaa dil ka dhaco saldhigu ninka ku xidhan yahay kuma qancaan hadhina markaynu ka wada hadalno laakiin marka la yidhaahdo jeelkii baa loo gudbiyey markaasaa kii xumaanta waday kale dib u fadhiisanaya anigu waxaan u dareemayaa asluubahan inaan nahay horta marka hore xiniyi qaranka waxaan leeyahay waftigiinna gudoomiye iyo xeer ilaaliye taliye dhammaan waxaan idinku soo dhaweynayaa gobolka Togdheer waxaad arkaysaa caasiwaalid badano amba hooyadii ama ayankana waxa ka aad bay jeelasha uga jiraan xeerkan number 51 ee dabaqaya inay waalidku xiran karaan ilmahooga oo ay ayankan samayn karayaan inteeda ku akaata qaar waxaad arkaysaa ka kormaro lixdii bilood maanta ka kormariyay sanad iyo laba saniyo maxkamaddu ku dhufanaya waad dhasheen waalidkow idinkaa dhalay aniguna garsoorkii waxaan doonayna haddana inuu ilmihiina aanu leexan oo aanu noqon drugs iyo xumaan aanu xabsiga uun ku soo baran ee ay noqoto mid bulshada u soo noqda anaguna aanu intaan idin waabin karno idin waabino ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda sare Aadan Haaji Cali ee kaasoo ka warbixiyay safarkiisa iyo ujeedooyinka uu halkan u yimid sidoo kalena la hadlay laamaha cadaaladda ee Soomaaliland gaar ahaan gobolka Togdheer horta waxa maanta noo farxada in gobolkii labaad ugu baaxadda weynaa markii population wise noqoto xagga populationka Soomaaliland in lagu soo dhaweeyo oo isla markaana waftigeygii gobolada bari marayay ka soo bilaama saaxib inaanu maanta halkan ilaa xalay ilaa maanta oo dhan ilaa berri aanu joogi doono waa gobol weyn markaa dhaqsooma dhaafi doona waanu ku hakanaynaa haddii ilaahay idhaahdana insha allah kulamo kaloo gaargaar ah ayaanu geli doonaa ugu horeeya ka garsoorka kulan gaar oo garsoorka oo ilaahay hay-adaha fulinta ku jiraan booliiska iyo asluubta iyo ay ku jiraan maamulku ayaanu iminka markaan ka baxna geli doonaa wixii kalena waxa weeyaan gritoole weynu halka maxkamada ay dhukaas aynu ka shaqaynaynaa Maxamed Siciid Gaxnoog Telefishinka Caalamiga Soomaali Channel magaalada Burco.